مناسبة أن أولوغو ماموسي حسكا سيديد دماج أو حسكا مالين تهوينكا أدونكا إسلا مركاسنا عاي سوقا من قابل سي وزارة ده هوينكا دولة ده قلمدوك وحا قوبتوكا أها مسوليينكا ترسن هيدا ها دولة ده ورره ده هوينكا دان ليرو أقوانيها نيه بلشادر دو سمريب يقيبها كلدوان يه بلشادر دو سمريب وحانا ديرة ده لغو سارع عقبادها يه فرصادا هور تاقن هوينكا دولة قولادكا قلمدوك اسكو حراها هوينكا وزارة ده هوينكا دولة ده قلمدوك أبا حسن هيغن ayaa ugu horeyn daafurtay xafladan een horta waxaan rabaa in la ogaado waxa ay ku dhalatay in caawo kale loo dabaal dego sida aan taariikhda ku heeno waqti dhow ma aheen waxaan u soo dagaalantay in aan heerkan gaalno hal dumara hal qof oo dumara in ay haweenka cod yeeshaan in ay haweenku meel soo istaagi karaan xafiis tagi karaan wax baran karaan guriyaha ka soo bixi karaan hal دومارا أو ودن كهذا محسوس تما جرمال كوكو أهاي مس أستراليا أهاي محسوس تو ودم هذا سون هاوين كسو بلابتي إن معلم بحال قف دومارا كسو بيراي هل قف دومارا كسو بيراي إلى أي مركز دم بكوح نقدان أي بلابين إن مركا قف هل قف مركا تصفي عن لغو ماركاي لكن مركا كوح تهي ولغو أركا إنها كوكابانا مركا يجارين إن كوح نقدان من دعاو إنتان إن هول كفرس يكبدن waxay bilaabeen inay banaan baxaan waxay bilaabeen inay qoraalo xabadka ku soo degsadaan ay leeyihiin anaga waa fowd aan rabna inaan god cod inaan yeelano cod ma lahaan jirinin ma la ogolaan jirinin inay cod dhiibtaan xilliyada doorashada marka ha u malaynina heerka ay dumarka joogaan inay ka soo bilaabo inay ka soo bilaabato caawa ayaar ayaar uma soo bilaabanin waana wada ognahay haddaan nahay islaamna heerka aan ka joogno diinteena ay ka joogto dumarka qiimo fiican aan ku leenahay heer fiican meel fiican aan la dhigay laakiin waxaan rabaa haddaan anagu ismuujinin hadda wax idin muujina ma jira oo maleena gabdhaha dhalinyarada waxaa la rabaa inay bartaan inay ismuujiyaan inay hadlaan inay cod yeeshaan inay gabdhaha ka yaryar ay u noqdaan role model marka isku daya inaa gabdhaha yaryar role model u noqotiin ee wax bartaan hadda waxaan aragnaa gabdho badan oo iskuulada dhigto laakiin aan laga karinin hor istaag ardayda ee hal wax u sheeg afkay daboolanayaan way cabsanayaan cabsiya ka muuqato waana meesha keliya oo laga soo barto inaa inta dad hor istaagtid aad wax u sheegi kartid iskuulada laga soo bartaa marka gabdhaha yaryar waxaa la rabaa inay cabsida iska daayaan dadka aad ka hor hadlaysid kuma cunayaan laakiin wixii maskaxdaada ku jiray aad u sheegay wax xumaan uma sheegaysid wax dhibaata kuma samaynaysid waxaa la rabaa mar walbo dumar ahaan inaad sheegi kartid waxa dan ku ah haweenka dan u ah gabdhaha dan u ah si gabdhaha kaloo yaryar kuugu daydaan dahabe aadan maxamuud gudoomiyaha ururka haweenka caasimada galmudug ee dhuusamareeb ayaa dul istaagtay muhiimadda ay leedahay xuska maalintan isla markaasna tilmaantay in haweenku ay u istaagaan sidii meel ay uga soo wada jeesan lahaayeen caqabadaha ku geedaaman ugu weynan waxaan mahad celinayaa horta hooyaday faadumo cilmi aamin rabbi janna firdowsaha ka waraabiyo waxa ay dhashay hooyo karti leh aad iyo aad qiimo u leh duruuf adag ugu soo korisay raarada sameyn jirtay dhiilaha culi jirtay cidda rari jirtay xoolaha aroorin jirtay wax walba miyi iyo magaalo wax ka qaban jirtay dhammaanteenana waa la yaqaanaa hooyo soomaaliyeed wax aysan qaban karin ma lahan daruuf adag ilmahooda ku soo galiyay madaxweynaha dalka ugu sarreeya hooyaa dhashay soo barbaarisay akhlaaq wanaagsan iyo tarbiya wanaagsan oo soo yeeshay marka hooyo waxaan leenahay janna firdowsa allah ugu bashaaray run ahaantii waa hal sanadkiiba halka mar oon leenaha waay waa murugaysnayn xala iyo shala iyo waxaan islahayn eedhabooyo aawe yaa idinka saacidayaan sayn laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin caawa nasiibaan u yeelano halkaan aan taimaano aan ku sheegno waxyaabaha aan isugu nimid amaseba aan ka tasha jirnay sidii gabadhu heesta noogu qaadaba heestaas waa hees qiimo badan manta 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 wa malinteni manta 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 wa malinti awenka
مانتا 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 ومالي وين مانتا ugu dambeyn agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka dawladda galmudug maxamed cali alaale ayaa gabangabadii ka sheegay sidan runtii maalin haweenku ay wax badan oo ama maskaxdooda ka buux ka guuxaya ama daruufaha iyo nolosha bay'ada ay ku nool yihiin ka turjumaaya ayay wadaagaan maalinkan wuxuu qiimo ku leeyahay haweenku inay iswaraystaan oo ay soo bandhigaan wax allaale iyo wixii priority ah ama baahiya ah oo ay haweenku qabaan iyo sidii wax looga qaban lahaa maalintu maalin fudud ma aha inta la isu yimaado kaliya in la heeso lagu kala taga ma aha wasaaradaha iyo institutionada dawliga ah ee arrintan qabashadeeda mas-uuliyaddeeda qaada ee sameeyana waxay rabaan feedback ka imaada dumarka oo ay ka timaado dumarka wixii ka yimaada ee shirkan maalinka ah ama habeenka shirkan la qabanaya ama maalinta la qabanaya waxay dumarka ka yimaadaa in ay ayaguna data ka sameeyaan oo baahidaas la focus gareeyo lagu daro qorshaha wax qabad ee la rajaynayo in loo qabto insha Allahu Kariim dumarka maalintu maalin fudud ma aha waa maalin baahiyaha iyo priority-ga dumarka lagu soo bandhigo waa maalin lagu soo bandhigo wax qabadka iyo waxa ay ayagu qabsadeen ama bulsho ahaan waxyaalaha dhibaatooyinka ku ah noloshooda taxalluq ku ah runaantii waxaan rajaynayaa oo Ilaahay ka rajaynayaa horumar ka ballaaran midka hadda ay haystaan inay gabdho helaan. Abdiftaax Yuusuf Beereed warbaahinta Shabeelle Busbarab. Abka dahab balaas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya application-ka Dahab Balaas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay. ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab Balaas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.